hotelka lagu duubayo quruxda badan leh oo la yiraahdo hotelka Al Nur, filin qaadaha oo ah Master Hassan Hamari Studio. Kulli waan wada hambalyeynaynaa. Bisinka ka bilaabayo ayadaha birta boqolka iyo tobaya fahartan ku furaya quraanka caadadiisiba qayb lagaaga dhigay qaran inaad wadatiin baa la qiirahaya. Shukri lagugu soo xiro, hoteelkaagu aad u qurux badan yahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay welcome. Welcome adduunka horumaray. Shukri waxaan leeyahay hoteelkaada, welcome ku soo dhawaada dalka iyo dibaddiisa. Meeshaa ka imaanaysa waa hoteel qurux badan. Welcome ku soo dega dal kastoo ka timaadiin. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo Hamari. Okay, hoteelkan duluucda weyn oo nafluhu ku deego waxaa ka damin oo daaqada u furay ditore sadama anteedu waa diyaar simona shukri nuuradu ya sharaxaya sharafta muduloodiraa bashateedu tahay madaxda muduloodiraa bay marada ka tahay wacbuudhanka dhiiraniyo din siyaada galmaax madaxda eeli cumar ya cusub laa cideedu tahay horumarkaad gaartay hambaalyaanka dhiibaya horumarkaad gaartay hambaalyaanka dhiibaya hoteelkan duluucda weyn oo danteenu tahay soomaalida loo diyaar shoo dabaal dega soomaalida loo diyaar shoo dabaal dega ditore shukri nuuradu yay ku shaacsan tahay ee allow sharta idil yashahay danka ka xijaab ganacsigaagana ilaa guul ha kaaga dhigo guulahan ku baryeeti garqaadanaaqo nairobi furihiisaadiiga ku fiicanaay fagaaraha maanta faaystaa la dhigaya low fahmiyay ku sii ow shafaraha badan familia ayaynunahay fiican habaryaarey familia ayaynunahay fiican habaryaarey oo fagaaraha maanta faaystaa la dhigaya hellow faraciya tago shuba hadda bismillaahi raxmaani raxiim sareeya xasan xamaari baa loo cadraynayaa sareeya maxamuud ya wiilkayga saafiga samaa xafladeenayaaga u saara kiciin samaa ku nool oo waduun meel saraad ka tahay.